الحمد لله وكفى، والصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، الله تبارك وتعالى وقرآنك الكريم كأه إن أوقع حي وإن أوقع عدي صفاتك يتلمامها إليه ضدك مؤمنين تي صفاتك وأي كجد وينهين ضدك أن مؤمنين تأهي قال هذا أي كجد وينهين كدي من ربي تبارك وتعالى وحو شيء صفات كودي مركو شيء تلمامه هذا يو أبال كودنا كوحشي ربي تبارك وتعالى وربي تبارك وتعالى قد أفلح المؤمنون ضدك مؤمنين تي وين ليبانين أبال كودي نتيجة دو الليبان وين ليبانين يَيِّهِنْ المؤمنين الذين هم في صلاتهم خاشعون وضدك صلاة دور نحن ذاك خشوعة والذين هم عن اللغو معرضون وهي حم بيكتش السدان والذين هم للزكاة فاعلون إصداهرين تا نفتوض إني طاهريان إيه تشيت كودنا ويسامي تشيت كودنا ويسامي إلى إله صفات كود سوء وذي أويري أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون كواسي وكوى رحلة ما هي دحلين ما حولي دحلين ما يوادتك فردوس رحلة يا أبو علي تبارك وتعالى أو كواردونا سيدة سدراد هدا دوني سنفتا هذا إن أوغاتو ما مؤمن باتهي مسمته وحد أبها انتهي إن اسكت إحرادسو صفات القرآن كي يصنده أشيجين مؤمنين ته وإن النفط هذا كم يزانته صفات كي ملقاها لين مثل لقا مهل كد ابن وحي كام قوينا ترادس سيأد وحق قوضه ضدك إله تبارك وتعالى أبالك أشيجين أتكمته صفات كامر كوحا كم ذا والذين هم عن اللغو معرضون لغو جه يوحي الله نحن عن تربق الشكاة قشنك ويسجد سدان سيدو لي الحافظ ابن كثير عليه رحمة الله لغوي وحل إذا باطل بالنا وحكستو باطل لغوي بالنا وحسوق لي ابن المفسرين تقار كوت سيدي مرين شركي يقال لي ماذا سوق ليس وانا لغوي كأوغو درونوا قال لي ماذا ويسجد سدان وحكاوا سوق عليا معاصي ذي الذنوب تان قال لماذا قارسي سنين نوي سوق عليا والذنوب تا هي معاصي ذا نوي سجتشي سدان هي مجالس تير وحكاوا سوق عليا بوي هذا الكستا هي فعل كستا وان فائده لهين وحكستو اما فائده الدنيا ان كوسو تشي ذاينين او بنان مباح أما فإذا آخر أن لهين الدون كاجا وحبك كبيرينين إن آخر هذا أن وحبك كبيرينين السجن اللغو يبالي هذا أنت صورنا بوي سجتش السدان وح أي سميان يا وح أي كوه اللاني ووح بنان وأنا وح فإذا له مجالس تي فردية تي قلايا شا أي كقيف قلاني ذنوب ما كوا معاصي ما كوا قالني ما كوا فإذا الآن ما وحفي فايده كهليا مشى وحا كسو بحيس روح مؤمن كا انتو سن فريسنين مجلس كا اي انتو سن فلكا كو دقاقين بو ميساميا كذب هدي فايده او كسو بحدا وا كو دقاقيا هدي كلي تما سمينيا والذين هم عن اللغو معرضون وحا سو دنب اسغه جيسدا وحيالها ان معناها لهي فايده ده لهي اي معاصي الذنوب كل وكا جيسدا صفه اله المؤمنين تسيو تبارك وتعالى مركلة في سورة تبارك الذي نزل الفرقان سورة الفرقان الله تبارك وتعالى وحترين يي صفات كأيليه عباد الرحمن إلهي أدوم مديسة تلمامو إيجانا أشيغي تلمامها وحكم إذا إلهي سيي والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كرابا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما عباد الرحمن كإله أدوم ديس وتشعليه شندق عليه كواريا مؤمنين تا
waa kuwa aan xaadirin zuurka ma taga kama qayb galaa zuura maxaa tahay gaalnimada waa la yidhahdaa zuurka sanamyada la caabudayo ilaahay waxaan ahayn meel lagu caabudayo yaa ma tagaan shirki kama qayb galaa zuurka waxaa kaloo la yidhahdaa ciidaha gaalada kama qayb qaataan ma xaadiraa zuurka waxaa kaloo culimmadu ku fasireen beenta iyo fujuurka iyo wixii macaasi iyo dunuub ay ku fasireen ma xaadiraanoo kama qayb galaanoo ma fadhiistaanoo lama wadaagaan dadka ku jira alla wuxuu yihi tabaaraka watacaala waidaa maruu billagwi maruu kiraamaa hadday dhacdo inay soo maraan wixii sidaa ahaa majaalistiisi iyo meeshii lagu hayay hadday dhacdo iyagoo dan kale leh inay soo maraan umayna soo qastin laakiin ayagoo socday kasoo dul dhaceen way marayaan oo way dhaafayaan ayagoon ku wasakhoobin buu alla yidhi tabaaraka watacaala iyagoo wan wanaagsan oo kiraam ah oo wasakhdii meeshaa taallay aan waxba ka qaadanin waxna kaga saamoobin bay dhaafayaan buu alla yidhi tabaaraka watacaala waidaa maruu billagwi maruu kiraama ma xaadiraan oo uma qastaan hadday dhacdo inay ay muxuu ahaaye ay soo maraanna waxba yaraatee saamayna kuma yeelato ilaahay sidaasuu ku tilmaamay tabaaraka watacaala marka isweydii adiga sifaadka ma leedahay sidoo kale aayad kale rabbi tabaaraka watacaala isagoo sifaadkoodii wada fii suurati alqasas saasuu ilaahay ku sifeeyey tabaaraka watacaala waidaa samicuu llagwa shayga xun hadday maqlaan acraduu canhu way ka jeesadaan hadday maqlaan ayaa alla yidhi hadday dhegtooda kusoo dhacdo waa hadday dhegtooda ku dhacdo laanna waxaa kala duwan samica iyo istamaca ma dhegaystaan alla ma dhihin markay dhegaystaan way ka jeesadaan ma dhihina wuxuu yidhi markay dhegtooda ku dhacday maqlaan lianna shayga inaad maqasho iraade iyo doonitaan ka ama ah marar badan adoon rabin oon jeclayn buu dhagahaaga ku dhacaya marka markuu dhagahooda ku dhaco buu alla yidhi tabaaraka watacaala way isaga jeesadaan laqwiga iyo waxaa xun iyo baatilkaasi way isaga jeesadaan markaasay weliba dadkii waxaa hayay waxay ku yidhaahdaan lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum idinkuna camalkiinaad leedihiin annaguna kanagaa leenahay waxba isku darsan mayno idin soo dhex geli mayno beri baan idinka nahay waxaad haysaanna idinkaa midhihiisa goosan doona abaalkiinaad leedihiin annaguna taanadaanu abaalkeeda leenahay laa nabtaqi iljaahiliin jaahiliin dariiqoodii iyo jidkooda raadin mayna bay ku dhahayaan yacni dad xun baa dadaa jaahiliin atiin jahliga isticmaalka qur-aanka iyo sunnada waxaa loo isticmaalaa aqoondarradu jahli way noqotaa falka xun ee uu ruuxu sameeyo aqoonba ha u lahaado isagoo aqoon u leh oo garanaya xukumkeeda hadduu sameeyo waa jaahil qur-aankaa isticmaalay hadal xun oo uu og yahay oo yaqaano inuu xun yahay hadduu sameeyo waa jaahil wixii xun oo dhan ama aqoon darra ha keento ama yayse keeni oo ruuxu isagoo garanaya ha sameeye waxaa la yidhaahdaa shareecadu isticmaashaa waa jahli laa nabtaqi iljaahiliin dhaqan xumadiinnan iyo jahligiinnan dariiqa aad ku socotaan ma rabno idinla wadaagi mayno sidaasay ku maraan oo ku dhaafaan buu alla tilmaamay tabaaraka watacaala sababtu maxay tahay majaalista iyo goobaha xumaanta lagu hayo haddaad ka qayb gasho shaki wuxuusan ku jirin waxa ay hayaan inuu wax kaa soo gaadhayo waxaa dhici karta qalbigaaga oo fiicnaa oo toosnaa in saamayn ku dhacdo majlis xun ood ka qayb gashay in dhaawac qalbigaaga soo gaadho khaasatan majaalista shubahaadka iyo shirkiga iyo kufriga iyo xumaanta iyo bidaca markaad ka qayb gasho qalbigaaga saamayn inay ku dhacdo dhibic ku dhacdo dhibicdaa xunna ay keentaba in aakharadaadii ay burburisood inxiraafta way dhici kartaa lianna quluubtu ilaahay gacmihiis farahiisay ku jiraan oo siduu doonu u rogrogaa nabigeennana ducadiisii waxaa ugu badnayd allahuma yaa muqalib alquluubi thabbit qalbii calaa taacatik allahuma yaa muqalib alquluubi thabbit qalbii calaa diinik
sidaas daraaddeed waxaa dhici karta shubha kugu soo dhacday inay adiga dhanba diintaadii halis geliso. Shalay wiil dhalinyaraa iga soo wacaya Yurub, waswaas baa ku dhacay. Inuu waswaas ku dhaco waxaa keenay qolo shiica abuu dhegaystay. Waayahan dhalinyaradu meelo aangina garanaynin bay lugta la gelayaan, mawaaqic aysan garanaynin bay iska gelayaan. Warbaahintaasaa waxay ka dhagaysanayaan iyo social mediaha wax aynan garanaynin wuxuu yahay, aqoon ay isaga difaacaanna ma laha, waa iska dhagaysanayaan. Markaaba qalbigiisay gaadhaysaa wiilkii waxaa waswaas ka galay shubahaadkii ay shiicadu faafinaysay baa markiiba qalbigiisa taabtay. Markaasaa wuxuu ka shakisan yahay saxaabadii Nebi Maxamed maxay ahaayeen. Sheekhu waxaan ku weydiiyey maxay ahaayeen saxaabadii, magaalay ahaayeen mise muslim bay ahaayeen, maxay ahaayeen saxaabadii Nebi? Shubha ay ku tuureen. Majaalista markaad gasho, markaad mawaaqicda gasho, markaad fadhiisato, qalbigaaga saameyn waa soo gaadhaysaa. Waa midda labaade dembiga ay ku jiraan shaki male inaad qaybtaada qaadanayso. Allah baa qur-aanka kariimka inugu yidhi tabaaraka watacaala, allah kitaabka wuxuu idinku soo dejiyey meelaha iyo majaalista la fadhiyo ee ilaahay aayaadkiisa lagu jeesjeesayo, xumaanta lagu samaynayo, ha fadhiisanina. Haddaad fadhiisataan soo maaha, kuwa xumaanta ku jiraya idinku isku mid baa tihiin bal yidhi tabaaraka watacaala, idinkii iyo iyagu isku mid baa tihiin. Kan sheekada beenta wada, kan dadka xamanaya, kan dunuubta ku jira, kan taxliilaadka baatilka taxliilinaya, kan shubahaadka furaya, kan waqtiga lumina iska ag fadhido, isaga ku jira iyo adiga u marxabaynaya ama dhagaysanayahay, innakum idan mithluhum isku mid baa tihiin, iyagoo kala tihiin baa layidhi tabaaraka watacaala. Limaada? Lianna ilaahay tabaaraka watacaala xubnahan qaaliga isagaa ina siiyey. Dhagahan waa xubno qaaliya, indhuhu waa xubno qaaliya, qalbigu waa xubinka ugu qaalisan. Xubnaha ilaahay ku siiyeyna sida laguu siiyey laguu dayn maayo, waa lagaaga daba imaan doonaa, waa lagu weydiin doonaa, sida qur-aanka kariimka rabbi inoogu sheegay tabaaraka watacaala. Maqalka iyo aragga iyo qalbiga intaba waxay noqon doonaan kuwo laydin weydiiyo, laydinkala xisaabtamo. War maxaad samaynaysa, maxaad dhegaysanaysa, maxaad fiirinaysa, maxaa qalbigaaga ku jiray? Waa xubno qaali ah. dhankii wanaagsanaa marka loo isticmaalana wax weynoo khayray kuu goyn karaan, haddaad dhanka xun u isticmaashana halis baad ku geli adduunkaagii iyo aakharada. Sidaas daraaddeed baa waxaa lagaa maarmaan ah in aynu meelaha aan fadhiisanayna iyo waxyaalahaan ka qaybgalaynayna aada saga fiirino, oon ka fiirsanno, oo adduunkeenna iyo aakharadeenna aan ilaashanno. Waxaad arkaysaa oo aada inoogu badan khaasatan mujtamaceenna Soomaaliga ah, waxaa aada u badan in majaalis laysugu yimaado, kulamman la samaysto. Kulamadaasi ay yihiin kulamo ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu raalli ka yahay aan lagu hayn, ama waa faa'iido la-aan khayra laguma hayo, ama shar iyo xumaan baa lagu haya. Dadka qaarkood walilasaf waxaad arkaysaa ragga qaarkood subaxdii way soo kala hayaan, gurigiisuu ka soo kalahay, mashaqu u socdaa, ma aqoon buu soo kororsanayaa, subaxdii buu soo kalahay. Subaxdii markuu soo kalaho wuxuu u soo kalahay inuu soo fadhiisto maqaayadaha, halkaasuu fadhiisanaya, sheeko iyo maxaa la yidhi iyo muxuu yidhi iyo maxaa soo yeedhay iyo taxliilaad iyo dad wax ka sheeg iyo xamo iyo xadgudub. Kan markuu ku ka kaco miiska ku xigo haddana qolo kale la fadhiisanaya, qoladii markuu ka kaco qolo kale cusub buu ku sugahayaa la fadhiisanaya. Subaxdii ninkii soo kalahay duhurkaa u gelaya isagoo meesha maqaayadaa fadhiya. Adduunye ma faa'iidaysan, aakharan ma faa'iidaysan. Qaar ka mid a majaalistan lagu qabto wadooyinka dhinacyahooda hadda soo batay oo shaaha lagu cabo, fiidkii baa la fadhiisanaya, markaasa waxaa lagu gaadhaya lix saaco habeenimo. War maxaa la hayaa? Ma qur-aan baa la baranaya? Meelaha dikirkiisaa la hayaa? Ma khayr baa laga shaqaynaya? Ma wanaag baa laysfaraya? Ma xumaan baa layska reebaya?
shaki kuma jiro in badan oo ka mid ah waxa ka socdaayo inuu yahay waxaan ilaahay raalli ka ahayn tabaaraka wa tacaala. Markay ugu yartahay waa wax waqti lumis, markay ugu yartahay waa wax waqti lumis. Nabigeenuna wuxuu yihi sallallahu alayhi wasallam, min xusni islaami almar'i tarku ma laa yacnihi, ruuxa islaamnimo wanaagiisa waxaa ka mid a waxaan faa'iida ku jira inuu isaga tago. War faa'iida waxaanba kuugu jira, waqtigan badan ee luminaysaed meesha fadhido waa lagu weydiin doonaa. Nabigeenna sal alay wasalam wuxuu yidhi maalinta qiyaamada addoonku markuu rabbigii ishortaago meeshaa ka dhaqaaqi maayo ay lugihiisu saaran yihiin ilaa afar su'aalood la weydiiyo. Afartaa su'aalood waxaa ka mid a, waqtigaagii xageed ku bixisay? Jismigaagii iyo jidhkaagii xageed ku baabiisay? Xageed ku baabiisay? Maxaad ka shaqaynaysay? waqtigani marka waxa wey waa xisaab kugu socota wey. Waxaa laga yaabaa dadka noocaas ee dhaqankoodu noocayahoo badan oo mujtamaca ka mid a, waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid a waa odayaal geeri qarka u saaran, waa oday geeri qarka u saaran. Waa xilligii soomaalidu dhihi jirtay salaada ila taag, waa xilligii masaajidda geli lahayen, waa xilligii cibaadaysan, waa xilligii saxay qaadan lahayen. Waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid ah inaysan aqoonin mabaadi'dii asaasiga ah ilaahay ay ku caabudi lahaayeen. Qaar badan oo ka mid a diintooda wax badan kama yaqaanaan. War kaalay fadhiiso oo muddada aad meeshaa ku luminayso baro sidaad ilaahay u caabudi lahayd. Cibaadada saxo maya. In badan oo ka mid a carruurtoodii iyo dumarkoodiibaa dayacan, waajibaadkoodiibay dayaceen. Waxay shaqo ka dhigteen inay fadhi gudirirka iyo majaalista ay taagni gudirirka inay taagnaadaan. War xageed u socotaan? War soo ilaahay lama kulmaysaan? War soo ma geeriyoonaysaan? War soo ma ogidin waxaan in laysaga dhimaan doono, laysla xisaabtami doono? waqtiga aad gelinaysaan meelahaas iyo fadhiga macno la'aanta iyo zuurka aad ku jirtaan, haddaad gelin lahaydeen wax faa'iida leh, idinkuna waxbaad istari lahaydeen, ummaddana waxbaad tari lahayd. Haddaad waqtigaaga gelin lahayd, saacadaha aad meeshaa fadhido, haddaad waxbarasho gelin lahayd, haddaad shaqo xalaala gelin lahayd, haddaad adeega reerkaaga iyo gurigaaga gelin lahayd, haddaad adiga danahaaga gelin lahayd, wax badan baad guul ka gaadhi lahayd. adiga ummaduna waa ku intifaacsan lahay, laakiin daaqaadkeennii waa baaba'een. In badan oo ka midana waqtigeennii iyo awooddeennii halkaasay ku baaba'day, aqhradeennii iyo adduunkeenniiba waa baabi'inay. Sidaas daraaddeed baa waxaa laga maarmaan ah inaynu xisaabtanno, waqtigeenna ku xisaabtanno, ilaahay inaan hortageyno, la ku talagalno majaalista aad fadhiisanayso, waqtiga aad ku bixinayso, ka fiirso maxaad ka faa'iidaysaa, war maxaad ka soo hoyinaysaa, war maxaad ka helaysaa, war maxaa adduunoo kaaga soo kordhay, aakhara maxaa kaaga soo kordhay. xisaabtan haddayna dani kugu jirna ka danayso oo laqwiga noocaas oo kale ka jeeso si aad firdowso u dhaxasho una liibaanto, haddii kale waad khasaari.